wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos oo maalmahanba hawlo shaqo u joogay magaalada Ceerigaabo ayaa duuleedka wqooyi ee magaaladaasi ka dhagax dhigay mashruuc biyo ballaarin ah oo lagu fulinayo gudaha magaalada Ceerigaabo waxana mashruucan biyo ballaarinta ka mid ah taangi biyood oo qaadaya 500 oo mitir kiyuu waxana munaasabadii dhagax dhigaasi goob joogayaalka ahaa barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceerigaabo injineero iyo mas'uuliyiin kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Haaji Nuur barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo xubna kale kan Ceerigaabo wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo marka ka sheekayo mashruuc aan madan madan la soconay nooma suura gelin in wax laga qabto maanta waxa Ilaahay nagu simay inuu noogu yimaado muddo gaabana uu joogay wasiirku Xuseen Cabdi Boos muddo gaabana uu joogay wasaaradda in hawshii aanu taagweynay aanu qabsanto mar labaad iyo mar saddexaadba wasiir waa ku mahadnaqayna waxaanu nagu aragnaa nin danaynaya dalka iyo dadka laakiin halkan dheer hal ceel ayaa shacabka wasiir waraabiyo biyaha walqa keena hadduu jabo magaaladu gebigeeduba waa qaraxda ama wax noqdo ilaahay cumrigaaga raajin waxaan rajaynayaa inaad ceel labaad noogu darto halka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka khayraadka biyaha oo dhowr iyo tobanka mashruucba iminka gacanta ku haya ee gobolka ka socda guud ahaanba Ceerigaabo keliya maaha waxa weye waa gobolka oo dhan haddana waruuxu fardaa waraabiyo waxaan faraska xamar ciniqdiina waa taasoo durbaba waad soo dabaashay millaahi waad baan wasiir mudan wasiir kugu mahad celinaynaa jazaakumullahu jazaan khayran soo siyaadi weliba aad baad mahadsantiin halkan u joognaa sidii aanu u samayn lahayn dabagalka mashruuca laftiisa una hubino inuu ku gadan yahay qiimihii iyo lacagtii ku baxday halka maanta wasaad aragtaan waxaa la dhagax dhigay taangi biyood oo 500 oo mitir kuubiga oo la rajaynayo inuu baahida gobolka wax badan ka qabto iyo system beeba oo 8 inch oo ilaa 6 kilomitir oo dhowdhow ah mashruucaasna anaga ayaa oo samtrak daalo ah ayaa ku guuleystay insha allahu tacaala waa iminka diyaar baanu nahay maantaba waa naga jeexnay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos oo sheegay in mashruucani wax weyn ka tari doono baahida biyaha magaalada Ceerigaabo isagoo ballan qaaday inuu qodi doono ceel riig biyooda runtii farxad bay ii tahay in halkan aynu maanta ku daafurayno biyo ballaarintii Ceerigaabo oo taangigaas ugu horeeyo oo ay inoo ku deeqday qolada UNICEF runtii dadaal badan baan isla galay waxaana oran karaa sida guddoomiyuhu sheegay mashaariic ahan iyo dhaqaaqan aan la soo koobsaday nasiibka aan u yeeshay runtii waa heelaha xukuumadu ka howlgashay waxaan insha allah sida aan guddoomiyuhu codsaday magaaladu waa magaalo runtii dadku aad bay u qeylinayaan oo leeyihiin debiyuhu sida burco kale iyo xoogaa ceelal badan ma laha waxaan jeclahay inaan ceelal badan ka howlgalo sida ugu dhaqsaha badan waxyaalaha kale taangiga marna hadda dhisno kan ugu horeeyo dadaal badan baanu gelinaynaa ceelal badanna waa qodaynaa guddoomiyaha iyo anagu dadaal badan baanu diyaha insha allah isbedel baa dareemi doonta cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceerigaabo